Fiidiyoogii hore waxaan kusoo qaatay sababaha ugu waaweyn oo viisaha loo soo diido. Haddii aadan daawan, fadlan channelka ku laabo oo soo daawo. Wax badan ayuu kaga tarayaa. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa 5 qodob oo kaa caawin karo inaad wadamankaas ku tagto dibadda adigoonan qofna u baahnayn, adoo xaas ku dacwoonayn, nin ku dacwoonaynin, hooyo aabo aan ku dacwoonayn, caruurtaada aysan ku dacwoonayn, inaad tagto dibadda Yurub iyo Mareykan, Canada iyo Australia adigoo qofna aadan u baahnayn. Kaliya waxaa u baahan tahay baasaboorkaaga iyo adiga. Waa 5 qodob. 5tan qodob waxay ku xiran tahay adiga sida u dadaashid. qodobka koowaad waxaa loo yaqaanaa AU pair. AU pair haddii aan af Soomaali ahaan u fasiro hal xaraf daciif ah waxaa waaye booyaaso. Booyaasada aan naqaano caadiga ma ahan. Tan waxaa laga xareystaa website-yada. Website-ka markaa ka xareysato oo is diiwaangeliso waxaa ku soo codsanayo qof asan shaqaale raadinayo. warqad ayuu kuu soo dirayaa. warqadaas safaaradda ayaa la tagaysaa, sidaas ayaana fiisaha ku helaysaa. Markaad wadanka tagto maxaa filanaysaa? Waxaad filanaysaa number 1 inaad caruurta school geyso, beeryaan dhihine garden meesha yar oo cooska inaad jajafto, dhar mashiin dhaqday inaad warwarto, shaqada xaafadda ee yaryar inaad qabato ayaa laga rajeynayaa. AU pair waxay kale faa'iideedu tahay wax walbo oo adiga kugu saabsan waxaa kafaala qaadaya qofkaas ku wakiishay oo ku waday. Qofkaas wuxuu ka qaadayaa in familka ka mid tahay, gurigiisa aad tagto oo wax walbo ay cunayaan aad la cunto, xaquuq walbo oo wadanka aad ku leedahay inay ka xaqiijiyaan hesho caafimaadkii wax walba. waxaana laga xareystaa website-yada. website-ka laga xareysto hoos ayaan soo dhigi doonaa, adiga waad xareysan kartaa. qodobka labaad oo AU pair u yara dhow waxaa la dhahaa Woof. waa beeraley. adduunka beero badan ayaa ku yaala. wadamanka horumarane dad beeraha u falo ma haystaan. marka waxay rabaan qof lacag raqiis ku shaqeyn kara, waqti fiicanna shaqeyn kara. qofkaas laftirkiisa waxay la mid tahay AU pair sida u shaqeysa website-yada ayaa laga xareystaa. waxaana sameyn kartaa website-yada inaad adiga iska diiwaan geliso, kadibna warqad lagu soo diro sidaas ay fiisa ku hesho. wadankii aad tagto sidaas ayaad beertii ku falaysaa. guriga aad seexanaysid iyo wax walbo ayaga kafaala qaadayo. mushaarkaagina bil walbo way kuu soo dhacayaa sidii AU pair qodobka koowaad aan kusoo sheegnay. qodobka saddexaad oo aad fiisa ku heli kartid adoo qofna isticmaalaynin waa qodob caan ah oo dadka badan ay isticmaalaan oo loo yaqaano USDV lottery. waa lotteryga lagu guuleysto sanad walbo, intaasoo qofna ay ku baxdo. Soomaali badan ayaa ku baxdo, adduunka kalena aad iyo aad ay u isticmaalaan. haddaba adiga laftirkaaga waa xareysan kartaa oo website-ka ayaa laga xareystaa, laakiin qaladaadkeeda ayaa badan. haddii sawirka inji yar aad ka qalado waxay u badan tahay in lagu soo diido. marka adiga ayay mas-uuliyad kaa saaran tahay ama qof yaqaana aad la kaashato si qaladaad ay u dhicin. foomka sida u buuxinaysa laftirkeeda wax badan ayay ka qaadataa si aad u hesho fiisahaaga. lotteryga idane website ayaa laga xareystaa. website-keeda hoos ayaan soo dhigi doonaa. qodobka afaraad waa Canada Skilled Worker. Canada Skilled Worker laftirkeeda qofna uma baahnid, dowladda ayaa ku sponsor gareynayso. waxaad sameynaysaa oo kaliya website-ka ayaa iska diiwaan gelinaysaa, laakiin shuruudo ayay leedahay idane. shuruudda koowaad waxaa waaye inaad jaamacad ka soo baxday 4 sano 5 sano jaamacad oo degree ah haysato. qodobka labaad waxaa waaye jaamacadaas aad ka soo baxday degree-ga aad soo qaadato inaad kusoo shaqeyso ugu yaraan 3 sano oo experience aad leedahay. iska xareysa ma ahan, wayna aqoonteedii aad leedahay, skill aad leedahay oo xirfadii saxda ahayd aad la imaan karto. Canada Skilled Worker qof walba u furan tahay. baasaboor walbana wuu codsan karaa.
waxay kale ku fiican tahay haddii aad ku guuleysato Canada Skilled Worker waxaa awood u leedahay familkaaga inay ku raacaan caruurtaadana inay ku raacaan ayagoona shuruudna lagu xujeynaynin kaliya adiga inaad shuruuda kasoo baxdo ayaa muhiim ah qodobka shanaad ee qodobka ugu dambeeya ah waxaa waayay refugee waa naqaanaa inaad qaxooti noqoto ayadana qofna uma baahnid qaxootiga wax badan kama sheegayo maadaama aan aad iyo aad u wada naqaano laakiin waxay u baahan tahay sabar maadaama waqti badan ay qaadanayso qofka wadan iska degan oo wadan ajnabi waxaa fiican inuu isdiiwaan geliyo oo iska sugo si maalin uun ay ugu soo baxdo haddii aad rajo ka lahayn in qofku uu dacwoodo inta aad iska fadhi lahayd inaad iska xareysato ayaa ku fiican dad badan ayaa ku baxay oo hadda Mareykan iyo Yurub ku joogo adigana laga yaabay inay nasiibkaaga noqoto shantan qodob haddaad juhdi badan geliso oo si sax ah aad u xareysato waxaa hubaal ah inaad mid ka mid aad heli karto nasiibkaagii waaye iyo dadaalka aad geliso sida u dadaasho haddaba channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar lana wadaag saaxiibka buufiska hayo si uu ugu faa'iideysto asigane mahadsanid